نبضون محمد حسن عثمان ايا قدك تليفن كاتوتو سوجرا نبضون سودو او تليفيش خلق سومالي سودو او حرب اينو كو دي نبضون ان وحا جوتا عمار ديغانا كل دوايا جوتا او هالكا هولغلاد دو دمبيا كسودان سغرهن وحا هولغلاد كو حوغنا ودا سا وركا كو دي نبضون دي دتك ديغان دتك ديغانكا او نبضون دو هركو عيان نبضون حدا ماركا مخا كسودا اغا عمار بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الله إن سلامتكم أنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كديد قاس دقمة عمارة إيو أغيار كذا وحاكا سعوتا حرين تاس إيو دقال كاس أواريش تلوغة سوهور تشيدو ووضن في أنها وصف فيها إنها دي إلى هاي إدمو إن كستو أي بقى أي كتشيرين oo macuus leeydu ay ku jirtay sharaf iyo karaamo Allah siiye hadana si guud qabiilku uguma uusa jirin laakiin hadeer dhamaan midii qabiilka iyo midii macuus leeyda ehelo hor u socotay ayaa waxay go'aansadeen dadka oo deegaanka jooga oo qabiilada ka oo degan inay iska kor qaadaan waxaad meeshaas jooga oo dagaal hadda islaana waan taga hor imaan karaana moogin ummad ilaahay inay ku kalsoon dalkeedii iyo dadkeediina ku jihaadayda oo dad ku soo duulay oo waxba meel laga keenay caalamka daafihiisa laga keenay iyo Soomaaliya carra ka sii baxsa laga keenay Kenya iyo Ethiopia iyo carra ka sii shisheysa ayaa meeshaas ku soo duulay insha Allah hadii Ilaahay idmana waan ka xoreynayna hadii Ilaahay yiraahdo dadka deegaanka ee walin aad ii sheegtay oo adiga kuma tahay nabadoonida kuma tahay ma isku filan yihiin oo dad cadaw iska celin karaya ma iska caabi karaya hadda ma yihiin oo hubkooda iyo sanadooda ma dhan tahay waa horta marka koobaad waa isku filan yihiin boqolkiiba boqol marka labaadna caalamku oo sidiisaba kaalmo waa u baahda mar walba adduun weynaha dowladaha waaweyna u baahda kaalmo markay dagaal ku jiraan dad marka qabiila oo diradaya waa u baahan yihiin in la gacan siiyo in la garab siiyo waxa ay u baahan yihiin baahiyadooda in lagala socdo waa u baahan yihiin maadaama kuwa dowlad quwadaha waaweyn Allah ayaa weyn quwadaha waaweyn maadaama ay u baahan yihiin markay dagaal galaan inay ay taageerada u baahan yihiin dad qabiilihiina waa ka sii hooseeya oo waa u baahan kara laakiin waxaan nahay ummad isku filan ilaahayna aaminsan kula kalsoon caqiidadooda iyo waxa ay ku dirirayaan intaba ku qanacsan baan nahay laakiin wax aan u baahnayn ma jiraan kaalmo ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta galmudug dagaalku iyagu qayb ka yihiin hadda kuwa daraawiishta hadda waaba ku qasban yihiin kuwa daraawiishtu waa ciidamada galmudug ay leedahay oo isteedku uu leeyahay waaba ayaka marka nin dalkii uu xukumayay ciidankiisu in la yiraahdaba maba ahanba ma ku jiraado kowsada asagaaba ka ee oo xukuma ciidanka daraawiishtu waa galmudug waaba ciidanka kaliyaho ay leedahay marka kuwaasi waa qasabkaas ayagu waajibayba ku dhac dadka shacabka ayagu uga horreeyaan hadda maxaa adinka xaalkiinu ku sugan yahay oo ma waxaa tahay meel nabadoon ayaa ku sugan tahay adinka iyo ciidankuinaba ciidanka hadda aad la joogto oo nabad dadka deegaanka ahayna qorshahoodu ma yahay inay deegaanadu dib u heystaan oo mar dambe deegaanadu socaga dhigin cadawga qawaarijta insha allah hadii ilaahay yiraahdo oo allah boqorka u amro ilaahay baa samaha amro qaaditaankooda sidaasaan rajaynaynaa wax awoodana waan kuu sheegay oo na hortaagan oon islaam nahay bini-aadamnimo maantay waa ama in la dariri kartaa ama waa in kasoo horjeedaahina ma jirto wax awooda oo meesha uga soo baxnayna ma jirto kuwa dowladda iyo kuwa daraawiishuna waa sidoo kale kuwa yiri maalka la yaalaa sgacmaya u sokeeyana been bay sheegeen meel aysan ka xigan cadowga ma jiraan afarta kooney ka jirtaa wax yar yar baa iska qalqaldamo hadday wuxuu qaldamaan baa waxbaa la saxaa oo adduunkao dhan ku dhisan dowladaha waaweynaa ku dhisan maraykan iyo ruushka ama u baahda dhaxansiin ama mararka gobol dib u gurasho inta sameeyo si ay u habeeyaan cididooda military u nadaamiyaan oo wixii ka qaldan u saxaan ayaa dib u gorta marka lalama yaabo middaasi oo waa wax adduunka iyo dagaalka iska leh waa qorshe dagaal iska leeyahay sidiisaba dagaalku ma dhammaado inuu inta la bilaabo
إلا جوش الجارة أن دب معلنا الله سبحانه وتعالى دجال ما بكون دم هذا لكن دجال ما بكون دم هذا يقول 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 معلنا جاب يقول يستو معلنا انتصر نقطة واحد عليه أيضا كويس أن واحد على حبايس تقولنا نام ستو سيستم كذا أصح تو أيو دجال ما أي عدد يستو هاي إمتى اسمه يا واحد على أو نبي أو شراه ما أي شران عاد يا عاد من يد الأفي عن أفي عينهم ضبط شعبك ودي يا شيء هاي إنه ضلك سكحر يستو ديار أي هاي sidaas aan hadda nabadoona nahay dadkeena ku hoggaaminayna aan nabadoona ugu nahay annakuna hadii ilaahay yiraahdo in cadawga ilaahayna naga kor qaado gacanteena aan isaga wareejino insha allah hadii ilaahay yiraahdo